Soomaaliyeed la dilay soo waxa dilay dadka la Soomaaliyeed maahan muhiimadu waxa way qofka sidee loo caawiyaa sidee garab loo siiya anigoo life-kan ka faa'iideysanaya aniga iyo siika life-kan ka faa'iideysanayno waxaan diyaar u nahay gabadhaas walaasheena wax walba oo lagu caawinayo aniga ahaanteeda siikina aniga ka mas'uula walaalkay iga weyn waay ما شاء الله ولكن ليل بليل أديه walaalkay iga weyn waay soo wax walba oo gabadhaas lagu caawinayo aniga oo ku hadlaya magacayga Salaad Maxamed Cali Nuur diyaaran ula ah wax walba lagu caawinayo oo aniga dhankayga soo gaara 100% diyaaran ula ah marka gabadha hal caawiyo yaansan lagu caawina kaliya hadartan waxay u baahan tahay caafimaad waxayna u baahan tahay nabadgelyo caafimaad iyo nabadgelyo waa la siin karaa hadda ayub ka soo baxdo habeen dambe ani ay baahato diyaar u ahay yani hadda ayub caawiyay yani habeen dambe ani caawiyo habeenka ku xiga leel balal ha caawiyo habeenka ku xiga qof caawiyo aniga live tiktok kuma caawinaan runta sheega live tiktok hada soo geliyo sharafteeda on ba ku sii dhimanaysa wax ay u faa'iideynayso ma jirto sharafteeda on ba ku sii dhimanaysa qofkii daacad oo raba gabadhaas inuu caawiyo fadhigeeda ku caawiyo tusaale in tusa $1 marka gifti ahaan ugu soo dirto tiktok ayadu waxay helaysaa $500 $500 waxa qaadanaya TikTok $500 waxay ku sii diray PayPal markay ku sii dirto konton laga haraa ninkii PayPalka dukaanka lacagta uga bixi lahay asna 100 la sii haraa soo kunkii aad dirto $300 inay gaartaa laga yaabaa haddaad ka baxsanaysid oo gabadhaas aad rabtid inaa caawiso lacagta TikTok u marsiinaysid jooji lacagteeda u dir gabadhu waxay leedahay contact meel laga helay leedahay Soomaalina leesma aamino lacagta iyada u dira ayada ha loo diro gabadha mida ku sheega sababta ana hadda u dhaan ku sheega marka gabadha life u baan sababta u dhahay Soomaali ma taqaadin miyaa saaw yani Soomaali ma taqaadin maadaama labadeena hadda life ku jirno oo labadeena aan ogeyn in gabadhaas hadda la caawinayo wallahi iga tahay jima ka imaaday waa qubaystay life ka soo galay baabajiya la balan sana adaa ku arkay inta baabajiya sugay wax soo qabta maano ma ogeyn gabadhaas inay life ku jirto hatta hadda dhaho gabadhaas ma u baahano in life lagu caawiyo xumaane ka dhigayaan hadhow sababta marka uu dhahayo life na way u baahan tahay because akoonkeeda wuxuu yahay 533 ani bari YouTube-kayga akoonkeeda soo dhigaa iyadana mid ha sameeyso habeen kasta live soo gasho wixii TikTok ku caawin karo live-keeda waxa ugu diraan qofkii personal u caawinayana lambarkeeda habeen kasta live markay ku jirto hadee meesha ku soo qorto qofka hadda fiiri hadda xitaa fiiri qofka ma u baano personal numberkeeda moogtahay TikTok uu qoraa qofka caawinayo TikTok hadda waxa laga dhigay qofka hadii aad fal isku tiini hadee isku haanba qoraal u qori kartaa so TikTok-geeda qoraal lagu qoraa qofka rab inuu caawiyo wuxuu dhahay aniga heblaaya ahay ina ku caawiya raba lambarkaaga ii soo qor hadhow iyada ku soo jawaabayso lambarkeeda ku siinayso muhiimadda marka waxa waaye TikTok-geeda 534 maraayo hadhow live marka ka baxay adiga soo dhig lil balila aniga waa soo dhigaya Instagram-kii Snapchat-kii what the fuck is this guy man are you fucking crazy yo easy bro easy hadhow tamida soo garaacaysa asna oo imaana hadhow tale caawiyo leeyahay yo listen me maqasha LB hadda marka TikTok waxa la hal milyan caawiyo that's nice TikTok-geeda qofkii u baahan inuu caawiyo hadda TikTok waxa laga dhigay yani adiga hadda isfalow gareenin hadda qoraal ku qoro hadda rab inaad qoraal ku qorto soo ku soo qori karaa aniga live-ka marka ka baxo akoonkeeda TikTok-ga screenshot-an ka qaadaa Instagram-kayga soo dhigaa Snapchat-kayga soo dhigaa bari YouTube-kayga waa ku soo qaadanaya waxa leeyahay nimayow gabadhan waa gabar Soomaaliyeed xali waxa arkayay dad qolal soo furtay oo dhahayo qabiil heblaayo waaye qof soo dhaxgeli karta male qof caawi karta male wariyaa waa gabar Soomaaliyeed qofkii u baahan inuu caawiyo qofkii xiga male saaxiibo aniga arintan qof walba oo qabiilka ku dhagan yahay ma fahmin sababtan u fahmina ku sheega ayaantan social media waxa ku arkay hadaa dhuuso xitaa qabiila dusha loo saaraa أنا ويابنا هباني أنا دتك mentally ومدينا دم يودي جريني هذا ما تقول شيء لايف كان هذا تان لايف كي واحد داونه زد حكون تضوب بقول حدا حدام فرنه أرين قبيل
been kuma sheegayo meeshaan dhan way isbedeleen wejiga dhan waa isbedelaa waxba u malaysaaba dadku inay ku shaqeeyaan wax kale isu ku shaqeynba hadhowta markuu hal mar aan ku dhamaysto qofka hadhowta qofku wuxuu leeyahay xumaan maxaa u sameyne xumaanta maxaa u sameey waaye xumaanta adaa igu taageeroosid haddaad igu taageerin ma sameynaayo laakiin haddaa igu taageertid waan suubinaa ma fahantay soo qofkii lifekiisa ka hadla qabiil iyo waxyaabo kale isla markii waa la support gareynaa kor baa loo qaadaa dee haddaa kor ii qaadaysid dee anina kor ii qaadaan rabaa wixii kor ii haynaya oonba markasta suubinaa so haddaad rabtiin dhalinyarta soomaaliyeed waxyaabaha gabal inay ka dhacaan ama ay joojiyaan adiga lifeka ku jirta iska bilaaw qofku markuu waxyaabahaas afkiisa soo qabto ka deg netflix iska geyso jiil garey waqtigaa qaado okay ika waaya sina umalayna balil had si fiican malay maqlaa haa si fiican aan kuu maqlaani balil midaan kuu sheegaa inta aad sheegto waa sax saaxiibkii ku salaamaya intaad sheegto waa sax balil saaxiibkii ku salaamoy saaxiib haa magaciisa listen saaxiibkii hatta ani markaa i dheeysay iyadoo waxaa u fiican in lagu caawiyo in TikTok a gift loogu diro TikTok half qaadanayo waa ku saxneed sababta aniga aan u dhahay ma taqaanaa in TikTok lagu caawiyaa fiican Soomaali ma taqaani hadda anaga iyaga noo sheegeen inay qof live kula jiro mug hadda waxaan leeyahay gabadha live kula jirtay ee ka xumaayeen something like that saasa horta u dhahay laakiin TikTok qofka la caawinayo TikTok qofka marka la caawinayo markii qof la caawinayo Instagram-kayga soo dhiga Snapchat-kayga soo dhiga bari YouTube-kayga waa ku soo qaadanaya waxa leeyahay nimayow gabadhan waa gabar Soomaaliyeed xali waxa arkayay dad qolal soo furtay oo dhahayo qabiil heblaayo waaye qof soo dhaxgeli karta male qof caawi karta male wariyaa waa gabar Soomaaliyeed qofkii u baahan inuu caawiyo qofkii xiga male saaxiibo aniga arrintan qof walba oo qabiilka ku dhegan yahay ma fahmin sababtan u fahmina ku sheega ayaantan social media waxa ku arkay haddaad dhuuso xitaa qabiila dusha loo saaraa an waa yaabana habaani anigi dadka mentally ummadeena dhan way wada jiran yihiin hadda runta ku sheega live-keena hadda live-keega waxa daawanaysa 3,700 hadda haddaan furno arrin qabiil been kuma sheegayo meeshaan dhan way isbedeleen wejiga dhan waa isbedelaa waxba u malaysaaba dadku inay ku shaqeeyaan wax kale isu ku shaqeynba hadhowta markuu hal mar aan ku dhamaysto qofka hadhowta qofku wuxuu leeyahay xumaan maxaa u sameyne xumaanta maxaa u sameey waaye xumaanta adaa igu taageeroosid haddaad igu taageerin ma sameynaayo laakiin haddaa igu taageertid waan suubinaa ma fahantay soo qofkii lifekiisa ka hadla qabiil iyo waxyaabo kale isla markii waa la support gareynaa kor baa loo qaadaa dee haddaa kor ii qaadaysid dee anina kor ii qaadaan rabaa wixii kor ii haynaya oonba markasta suubinaa so haddaad rabtiin dhalinyarta Soomaaliyeed waxyaabaha gabal inay ka dhacaan ama ay joojiyaan adiga lifeka ku jirta iska bilaaw qofku markuu waxyaabahaas afkiisa soo qabto ka deg Netflix iska geyso jiil garey waqtigaa qaado okay ika waaya sina umalayna balil had si fiican malay maqlaa haa si fiican aan kuu maqlaani balil midaan kuu sheegaa inta aad sheegto waa sax saaxiibkii ku salaamaya intaad sheegto waa sax balil saaxiibkii ku salaamoy saaxiib haa magaciisa saaxiibkii listen saaxiibkii hatta ani markaa i dheeysay iyadoo waxaa u fiican in lagu caawiyo in TikTok a gift loogu diro TikTok half qaadanayo waa ku saxneed sababta aniga aan u dhahay ma taqaanaa in TikTok lagu caawiyaa fiican Soomaali ma taqaani hadda anaga iyaga noo sheegeen inay qof live kula jiro mug hadda waxaan leeyahay gabadha live kula jirtay ee ka xumaayeen something like that saasa horta u dhahay laakiin TikTok qofka la caawinayo TikTok qofka marka la caawinayo markii qof la caawinayo